حيئه قرحدان قرحابن هيسه ما شاء الله وحان ان ارنت ان ربينا ايدين شيغ ولاليالو افتر مركا افرن وايدين فافهين دونا ان شاء الله ارتاس وحوايه هوري وحاو اركي جيتين قف فان بيج وصن لهين كدعوناي او مغيصا لو فورتي لكن انيغا ماي اون فان بيج ان دعوه كا هي كا ورمه كشيكه ارنتس حالي ايان وحان اركي فان بيج كيغ ريال فان بيج كيغ او دد ما اركتي مسؤول ايغا اهايين oo dad ma aragtay aan ku kalsoonahay oo ayagu ii furay markii hore ay ma aragtay ii ran gareen marka facebook balki lidi jir fan page ki oo waxaan ba arkayaa xalay lagu soo sharaxay sawirkayga inta la soo dhig la dhaayo muraad aan lahayn lidi ceyo marka walaalayaalo aan oo arki kartaan farxiya kabayare official xalay maanta waa lagu soo celiyay xalana waa la soo galiyay ilaahay rabbi muraad ka ii saali duceeyay bilis oo aadan baraya muraad marka kabraay aan hadii uu imaqlaa ama uu snapchat leeyahay walaalkay ama qofrintaan gaarsiin kara uu jiro walaalow macaan waxaan go'aansaday oo aan habi ku ahay in aan fan page ka leeyahay xiro insha Allah sababtoo ah waxa waaye in hadii aniga la iska kaydhigaayo wixii la rabana la qoraayo wareer waay mugt aniga waligaa ma soo qorin muraad aan leeyahay duceeyo abidkay waxaan kale oo arkay in ciida xagee jiclaan lahayd in aan imaado ciida aan meel uma socdo meelna kama haysay ciid weligayna bilson dhamaatay ciid ma haysin.